munaasabadan oo isugu yimaadeen haweenka Puntland ee ku nool gobolka Bari ayaa waxa ujeedkiisu ahaa baaq nabadeed oo ay u diraayeen beelo walaal ah oo dagaalo soo laalaatay ku dhaxmareen gobolada Bari iyo Karkar. Haweenka kulanka ka qayb galay ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah inay si shuruud la'aan u joojiyaan dagaalada u dhaxeeya, iyagoona ku baaqay inay soo ajiibaan gogol nabadeed oo ay haweenka Puntland ugu talagaleen in lagu dhameeyo dagaalada ku saleysan qabaailka ee u dhaxeeya beelaha walaalaha ah. Qaar ka mid ah haweenka ka qayb galay kulanka ayaa goobta ka hadlay. Waa markaan aragnay dhibaatada ka jirta gobolka Bari, gaar ahaan beelaha walaalaha. Waxaanu isu taagnay inaanu dhexdhexaadino, Ilaahay dartiis u dhexdhexaadino, oo aanu u dhexdhexaadino sidii la sheegay ama gabdhihii naga horreeyeba u sheegeen. Shirkan waad ogtihiino wax la yidhaahdo asluxu khayr. Waxay u soo baxeen oo dareemeen oo culays ku noqday dhibaatada daba dheeraatay oo dagaalka ah oo beelaha walaalaha ah ee muddada dheer ama lixda sano ama shanta sano ama toddoba sano dagaalka maraya isu beddelay aanaysiga iyo isbaadi goobka habeenkii iyo maalintiiba. Waxaanu leenahay joojiya walaalayaal dagaalka, sidaa dhegyada ku qoran. Waxaanu nidhi walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Lambarka koowaad ee baaqa inay joojiyaan dilka aanada qabiilka ayagoo uga cabsanaya Allaah, falka xun, ixtiraamayana diinteena suuban